qaybta koowaad ee heesta waxaan oga hadalnay itixaanka intii baxday iyo inta yacni la iibsaday iyo waxyaalahaas. Qaybta labaad waxaan oga hadalnay ayadana wasiirka yacni wasiir goodax filgaadida loo geystay iyo ardayda say ka rabaan iyo say u jarjari lahaayeen hadday qaban lahaayeen. Qaybta ugu dambeysana yacni ardayda inay qishka ka gudbaan oo derbi weyn uu hortaagan yahay oo macalin goodax ah iibs iyo waxaasna aysan jirin. Uma diyaarsana inay imtixaankan ka qayb galaan. Runtii waa nasiib darro. Examko toban ahaa, hadday lix ku gadmeen, afarna ay ku uhaadeen, dadaalkuna uu badnaa, ku celis muxuu sheegayaa. Ardaydii markii la gubay, go'aankii waxay ka dhigeen lugaha iyo gacmaha iyo madaxa ebe ugu galladay inii laga gooya oo habaar bay ugu dareen. Ardaydu bannaanbaxooda iyo su'aashu garashay rabtaa, ku celis kuna uu gubay qishashka ay goobayaan markay raadkooda guraan, godax baa soo celsho gobay la taliya oo sidee bay qishka sidee bay uga gudbaa.